waxaan filayaa caawa dee dadka halka jooga waa wada arday uun anna ardayda sheekh diriir waa ka mid ahaa oo kutubta bar waa ka marsaday waa ka daaweynay markay daa nooto laakiin waan ka mid ahay ardadii wax ka marsatay qur-aanka iyo tafsiirkiisii runtii waa cilmi aada u weyn baa xambaarteen dee nebi maxamed baa ilaahay wuxuu u soo diray waanzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim walacallahum yatafakkaruun ilaahay wuxuu leeyahay waxaanu kugu soo dirayba inaad dadka u bayaamiso wixii aanu kugu soo dejinay waa shaqadii nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam markaa shaqada sheekh diriir inoo hayay oo ah inuu bayaamiyo ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisii dadka inuu u bayaamiyo innagana waxayna saareen lacallahum yatafakkaruunta inaynu dhuuxno oo fakarno oo qur-aanka kan fuquraani waa akbar mawsuuca cilmiya dunida kor saaran waa mawsuuco aqoon wax ka warrama kitaabkii u ballaadhnaa weeyaan waayo waxaa soo dejiyay alladii yaclamu sirra fi samaawaati waalard ilaaha sirta cirka iyo dhulkaba og hadalkiisii weeyaan waana waxa ugu ballaadhan ama ugu weynee loogu talagalay qofka bini-aadamka wixii tegey iyo waxa soo socda aakhiriya adduunba iyo sida labadaba loogu liibaano in rabbu samaawaati walardi uu bini-aadamka u sheego waxayd qof kasta oo aqoon sheeganaya inuu asalka kitaabkan ka intilaqa ama ka bilaabo aqoontaad doonto baro waxa leenahay usuusheeda halkan waad ka helaysaa waxa markaa caawa idin saarani waxa weeyaan kitaabu rabbulcaalamiin baa laydin dhameeyey maxay idin fali cilmiga aakhiriya adduunba kuu ku jiray ayaa laydin fasiray intii laga gaadhayay inta kale idinku xilku idin saaray ina sii ballaadhsataan ama aqoontiisa kitaabka a sii gashaan dadkana inay gaadhsiisaan oo inta idinka dambaysa inaan sheekh diriruun soo fadhinine inaa idinku xambaarteen risaaladii iyo dadka inta kale a gaadhsiisaan sheekhana ilaahay waxaan uga rajaynaynaa subxaana wa tacaala inuu ka aqbalo innamaa yataqabalu llahu min almuttaqiin in ilaahay ka aqbalo oo waxaasoo dadaala wuxuu u bixinayaa ammaanteenna maaha inuu helo wuxuu u bixinayaa inuu ilaahay hortiisa ku badbaado oo uu noqdo aakhiro wixii uu shafeeco qaadayay ee uu ilaahay subxaanahu wa tacaala la hortegayay isagana waxaan leenahay ilaahay ha ka aqbalo idinkana waxaan idin leeyahay qaada kitaabkaasiyo ummadda inta kala gaadhsiiya inta maamulka ka fadhidana waxaan leeyahay intiini kalena gaadhsiiyo war liibaanteennu waa kan hadday dhaqaalo tahay hadday siyaasad tahay iyo hadday arrimo bulshee tahay iyo waxa bini aadamku uu ka warramo oo dhan wuxuu doonaba ha ka ahaadee aadanuhu wuxuu yidhahdaa khabiir hebel baa yimi khubaraanu weydiinay war rabbu samaawaat baynu weydiinaynaa isagaana ka jawaabay haddii aynu rabbigeen jawaabo cad ina siiyo oo sidii loogu liibaanayay maanta idinka xilka fadhiye eh idinna ku dadaala sidii aakhiro u badbaadi lahaydeen si aakhiro u badbaadi lahaydeen waa inaad raacdaan waxaa rabbi inoo soo dejiyey subxaanahu wa tacaala inana ciddii inagu xukumaysa inaynu ku taageerro oo u fudaydinna hawsha intaynu u fudaydin karayno ayaa innagana waajibka markaa ina saaranay u yahay anigu kelmad ballaadhan kuma soo talagelin caawe waxaan ku soo talagalay inaan sheekh diriir u duceeyo waa macalimiintayda afka carbeedii dhigtu ka mid yahay oo kutub naxwaa baan ka marsaday ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka abaalmariyo wa sala allahuma calaa muxamedi wa cala alihi wa saxbihi wasalam.